dhalinyaradan ayaa muddo laba bilood ah tababar aqoon kororsiga ku qaadanaya xarunta dhexe ee warbaahinta dowladda Puntland. Kulankii xiritaanka tababarkan waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, tababtiraha iyo weliba maamulaha machadka Al Jazeera oo ka mid ah bahda TV-ga iyo dhalinyaradii tababarkan soo qaatay. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Seki ayaa ka warbixiyey dhalinyaradan muddadii ay joogeen xarunta iyo waxyaabihii tababarkan ay ku soo qaateen. Ardadan waxaa kuwii ka soo baxay machadka Al Jazeera oo qayb ka ahaa, waxayna qayb ka yihiin ballanqaadkii wasiir Cabdisalaan ee ahaa in TV-ga dowladda Puntland uu fursad u siinayo dhalinyarada saxaafadda ee machadka Al Jazeera ka soo baxay. Waxayna ahaayeen ardaydii ugu horreysay oo shantii arday ugu horreysay oo muddo laba bilood halkan tababar ku qaadanaya. Hadda waxyaabo badan bay barteen ardadan muddadii ay tababarka qaadanayeen, oo ay ka mid tahay habka diyaarinta wararka, muuqaalada iyo warbixinada, sidoo kale barnaamijyada ayay mataqaanaa muddadii ay tababarka qaadanayeen waxyaabihii ay ku barteen ay ka mid ahayd. Muddadaasi laba bilood ardadani waxa ay qayb ka ahaayeen shaqada TV-ga, waxa ayna toddobaad walba ku qornaayeen wax ka mid ah TV-ga, sida waaxda idaacadda, waaxda farsamada, waaxda wararka. Waxaana tababarka siinayey agaasimo waaxeediyada iyo sidoo kale wariyaasha TV-ga ragga ugu aqoonta fiican oo waxyahaas ka tirsan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka warbaahinta dowladda Puntland ee Puntland TV iyo sidoo kale wasiir Cabdisalaan oo isaguna qaybta ugu weyn lahaa in dhalinyaradan ay TV-ga ay yimaadaan oo ay tababar ku qaataan. Sidoo kale tababarkani waa uu sii soconayaa dhalinyarada oo ay ku qaadanaya Puntland TV, maadaama uu yahay TV-gii shacabka iyo dowladdaba. Marka dhalinyaradan wax badan ayay ka faa'iideysteen muddadii ay joogeen, waxayna u noqon doontaa aqoonta halkan ay ku qaateen mid weyn oo ka anfici doonto wadada hadda bilowga ah ee cagta saareen ee media ama ay warbaahinta uga shaqeyn doonaan. Daahir Maxamed oo ka mid ah dhalinyaradii tababarkan ku qaadatay xarunta dhexe ee warbaahinta dowladda Puntland ayaa u mahad celiyey maamulka, macalimiintii tababarkan siinayay, iyo weliba dhammaan shaqaalaha xarunta. Runtii mar kowaad Alla ayaa mahad iskale, marka labaad marka waxaan mahad celinayaa Axmed Axmed Seki oo ahaa maamulihii guud ee machadkayga saxaafadda ee Al Jazeera. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasiir Cabdisalaan oo ballanqaadkii uu noo sameeyey maalintii habeenkeenii qalinjabinta noo oofiyey oo na keenay TV-ga dowladda Puntland. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga dowladda Puntland, Daahir Tafaftirka, madaxa tafaftirka Puntland TV, maxaa rasaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxeediyadii nagala qayb qaatay tababarkana na siinayay, iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga dowladda Puntland. Maanta waxaan nahay dad isku filan oo runtii u shaqeyn kara bulshadooda iyo shacabkooda, warna tabin kara, warna soo gudbin kara, hagaajisan kara. Tababtiraha guud ee warbaahinta dowladda Puntland Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay mar walba mas-uuliyad iska saaraan xaqiijinta waxa ay bulshada u soo gudbinayaan. Waa inay noqdaan kuwo isu dheelitiran, kuwo nuxurka aad ku soo bandhigaysaan uu yahay wax xaqaaiqa dhabta ah, markaasi jira lagu kalsoonaan karayo, ogaada mar haddaad wariye tahay mas-uuliyad baa ku saaran intaas oo qofa ayaa aada wax u sheegaysaa oo kugu taxan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad mas-uuliyaddaasi sida ay tahay aada waajibkeeda u gudataan. Midnaagasime, sharaf bayna u tahay inaad maanta halkan nagu soo xirto tababarkaas oo dhalinyaradan aynu ku gudoonsiinayno shahaadooyinkooda. Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Daahir Cabdulqaadir Axmed Aflow, ayaa u hambalyeeyey dhalinyarada tababarkan qaatay, waxa uuna kula dardaarmay in ay noqdaan wariyaal daacada. Wasiir Cabdisalaan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dadaalkiisa dhalinyaradan inay noqdaan dhalinyaro waxbarata. Wixii haatan labada bilood ee aad waxbaranayseen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii anfaca oo idin anfaca oo aad meekhaan ku gaadhaan inay noqoto, baan Ilaahay idin kaga baryayaa. Dadaalkiinana aasii laba jibaadhaan, waxbarasho ma dhammaato. Maanta waxbaad aragteen, berri waxbaad arkaysaan, saadanba waxbaad arkaysaan. Maantana adduunku digital buu u wareegay, digitalkaasa la rabaa inaad la jaanqaadaan
oo aad noqotaan kuwa ka mira dhaliya meeqaana ka gaara mustaqbalka hadii Allaah wadaa u ogolaado. Runtii aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa waqtiga badan ee aad geliseen muddada labada bilood ahayd oo aad xarunta joogteen. Runtii casharada kala bedelnaa aad baranayseen madax qaybadiyadii sidoo kale uga mahadcelinayaa ee gacanta idin siisay intii Allaah intii gacanta idin siisay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiirkiiyaga Cabdi Wasiir Cabdisalaan, sidoo kale Axmed Saki, sidoo kale Tafuftira iyo dhammaan intii idinkala qayb qaadatay intaad waxbarashada labada bilood ee ku jirteen madax qaybeedyada ahaa ee wariyaasha lahaa, iyadana waa uga mahadcelinayaa. Allaah idinku guuleeyaan leeyahay shaqada, insha Allah waana guuleysanaysaa. Dhallinyaradan tababarka loo soo xiray ayaa ka baxay macahadka barashada saxaafadda ee Al Jazeera, kaas oo soo saara dhallinyaro badan oo maanta qaybtood ka shaqaynayaan xarumaha warbaahinta Garoowe. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, Garoowe.